وسيرك جديد كي يهرمين تجديد كالصومالي اللي عبد الرزاق إبراهيم محمد يوفتي هو جامني ويا لقصو دوي مقال الله صان وحنا صدوين تكغيبها ما يرك دم الله صانات برسابك هجين كقبل كتريا غيبت بوليسك قبل كصور وقال وحجرت يجيب الشدة غيبه إذا كلا دوان ورينا وحالك أسكال شدي كورتك تي وسيرك إنه وأكل حرين qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka sool soo dhaweynta wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka iyo wafdiga la socda marka ugu horeysa wasiir de soo dhaweyn adigu ma lihido waa gurigaagi nina gurigiisa lagu soo dhaweeyo laakiin waxaan kugu xurmeeyaynaa wasiirnimada ku dheer ilaah baa mahadle waan halkan uga mahadcelinayna barasaafka gobolka gudoomiyaha degmada Laascaanood indheer garadka kala cuqaashada garaadada la salaadinta leh waxa miidiyaha haween weynaha dhalinyarada kale ee soo dhawaynteeda ka qaadatay iyo degmada dhamaan waxaan leenahay mar labaad mar saddexaad oo maasantiin waxa halkan ku marana wafdi uu gaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku lagu macuusba anaga Laascaanood wax qabadkeygana qayb aan ku lahayn wakaaladda horumarinta wadooyinka wadada la sheegay ee lagu amaanayo golaha deegaanka qaybaha ugu badan anaguna wax baan ku lahayn waan ku suntanahay dadka deegaanka ku leeyahay intaan ogaadaan waan jecelahay ta kala bayd qayb aanu ka ahayn waan bilownay qaybaha ugu badan anaga ka qabanay wakaaladda horumarinta wadooyinka waxaan rajaynaynaa insha Allah in si gobolada bari haa soo gaaraan gobolada kale wixii horumar ah ina xaqooga inta badan soo agna insha Allah taala halkan ku soo dhaweynayna faafka hore magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha guud maareeyaha ku xigeenka hay'adda wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan tiimka hoggaaminaya wasiirku waxaan ku soo dhaweynaynaa hadaanay maamulka degmada Laascaanood golaha deegaanka iyo maamulka gobolka iyo ciidanka booliska odayaashii dhaqanka mudane wasiir aad iyo tiimkaaga waxaan idin ku soo dhaweynaynaa gabca furan waxaan soo dhaweynaynaa gobolka Soomaaliland shacabkiisa iyo ki degmada maamulka degmada labadaba wasiirkii gaadiidka wasaaradda gaadiidka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo maareeyihii hay'adda wadooyinka jidadka labadaba soo dhawaada baan dileenahay hadalku waa la dhameeyay gacmo furan ku soo dhawaada gurigiina baa timaadeen dalkiina qayb ka mid ah baa timaadeen dhulkaad xukumeysan meel ka mid ah baa timaadeen waa sida loo sheegay wasiir magaalada Laascaanood maanta waa markii kugu horeysay anigoo ah wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka hoggaaminayana wafdi uu ka mid yahay maareeyaha maareeyaha ku-xigeenka iyo niman injineer ah waxaanu soo maray gobollo badan waana ka soo bilownay gobolka Saaxil bariijada u dhaxeeya Burco iyo Sheekh waana soo maray kormeerka iyo halkaas wuxuu ahaa inaynaan ku eegayno shaqadu sida ay u socoto hay'ad ayaa dhiseysa bariijada ku yaala iyo wadada ku taala Burco iyo Sheekh dhexdeeda kadibna waxaanu aadnay gobolka Sanaag halkaas oo wadada ugu dheer wadanku ee uu dhisayo jamhuuriyadda Soomaaliland soo iskeed aanu gabagaba ku jirto aanu ku soo indheeyneynaa inta meesha marayso iyo xaaladeeda taa waxaanu u xigtay inaan hadda u soo dhaqaaqay maanta gobolka Sool halkaas oo aan ognahay horan ugu soo dirnay qalab iyo jeneraba waxaan kala doonaynaa wadada kala bayd inaan wax ka qabano dhanka kale sirka gaadiidka farriin u diray madaxda xisbiyada mucaaradka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa tilmaamay in mudaharaadka ay mucaaradku ku baaqeen maalinimada Khamiista inuu yahay mid xaaraana haysan mudnayn in bulshada gobolka Sool ay ka soo qayb galaan waxana hadalkiisii ka mid ahaa maalmahan waxaa jiray saad ula socotaanba aad media ka dhageysanayseen in fidmo wayalaal Hargeysa jooga ay ku baaqeen banaanbax banaanbax sharci darro ah inay ku baaqeen marka waxaan ugu sheegayaa gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood iyo hareeraheeda banaanbax fidmoolayaasha ay ku dhawaaqeen inaan dag jar qusinin waa niman diidan inay ka tagaan meesha waa niman diidan in xisbiga la furo waa niman diidan in doorasho la qabto waa niman diidan in 20 sanadood xisbi macmal oo NGO ka dhigteen ay ku haystaan Hargeysa idinkuna xukumaan marka waxaan idin farayaa idinkuna cilinayaa mar saddexaad inaad iska ilaalisaa mudaharaadka lagu baaqay Khamiista waa mudaharaad sharci darro ah oo xaaraan ah